بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبتي إذا قال لك حريتي وشانل كيف فيسبوك هي قفل بفيديو وأنا قاعد دمنت كل جديد لكم ولا هي قال لي إن شاء الله يو وحن نكسر وين يا سمراء قاعد على اليوتيوب شانل قاعد على الفيسبوك بيج أنت وأصحابي اللي سووا أصحابتي نقعد سوبر كعب سوبر يوتيوب شانل كان فيسبوك كان مقلد يعني يقولي برام شدنا ولا شيء ذا ولا الكي سوام على هديت أمر كور إذا أركت فيديو كي مقلد يعني يقولي برام شدنا وحن كعب سنة شانل كي سوام سكرا بيرد سو كلام بالك فرد هذا لو سعد فيديو كده بيع صار إن شاء الله ديلا مسيا السلام ذو ولا وحن كعب سنة الفيديو كي سي شارك الإنسان كانوا كم جيرو ولا بقى كانوا حواية وكيرهم تي قف بقف ودير لها هذا يوم مهم وياي إن إلا يمركي عن صادق فيديو عن كوبا فينا ولا شيء ده قصلا محمد وحاجو سو دعاية تلفون بدن وحاجو سو دعاية قراءة بدن وحاجو سو دعاية رنتي دد ويدينا دد كودو إلها ولا لو من نوبة فين كرت هذا كأني ونويني قف دد كذي رادين يسوع دد كذي إذا كم قيها هاي يدد قف كودي كم قيها أنت إن كي ومهم سنة يعني لا يعبر أنت على شيء الرقمتي كيس كان أيوها كيس كان حل هذا gabar waxa waa lagu hayo dhanka iyo xuduudka ee deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo Somaliland xuduudkooda lagu hayo gabadhan magaceedu waxa la yiraahdaa Deeqo Salaad Muumin Cagweyne sababta ilaa soo xariirayna waxa ay ahayd walaashay magaceedu wuxuu ahaa gabadhan baafinaa Deeqo Salaad Maxamed Cawaale iyo aha gabadhan Deeqo Salaad la yiraahdaa marka Deeqo Salaad Deeqo Salaad ee runtii kiis aad muhiim ugu ah waay waa Deeqo Salaad waa walaashay ee awl walaashay weeyahay ديق السلاد مو من عجويني مركو حلو وحها يا مامو دا يا هيسو رنتو عن تبر أمر دقالة أم حوك يكل اللي سو عن لهن قبل دا ديق السلاد مو من عجويني اللي رادو وقبل مسك حدا وحك جارين إن وحال قياسة يا مسك حدا اللي وحو جارين إن هوب قبصدي أنا معنا محل دقالة يوحي اللحق شيء واي وحي تري اللي ري دق الرضا يوحي جسو جارين إن حمر أنا وتشوجا يعني معناه محل الدجال العام كده دجال كي حلقي إن معناه محل الدجال لذ أي وحيك السكارين تبدو وافرتين كير ملاس يا ليري الدادي دي أمولاش يكو شيء جيو كلواي إن ده غسل مو من عجويني وقبر مسك حد اللوج تشرو ما مضى صياه هيسا تبر وما هيسا داوين أيو بهانتا إن وحاكويا لا داوعيا يا كويا لا سيدو كلا إن معناه محل وحل يري إن مسكحيا ويحنون صنتا سحرد من شكر هيسا وقف آدي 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 آدت كيد وباهن إنك صدت ودالة هاد بيل جوكتو أو هايو جرو لستي أو معناه محل جوري كلام ما هن أقل صومال أو لستي أو ماشي الوهايو حدنا دت كيد أيو باهن تاي دت كيد أيو جرو ملها مرك ولالو أم ولالي هدي أتقان الدقة سلاد مو من عجوين أما أتقانو رير سلاد مو من عجوين أما رير مو من عجوين هدي أتقانو and please and please and please قبل أن دت كيد جارسي وشيء قبل دين الحاي and سيدو كله قبل أور بحين ده راد هدا نكسي بحشو حليري وحي جرو جرو تقانا أما سي عن عادهم تقانا ديجان هذا فيق فيق قبر الدهر يبلا على أي تقانا حديق بلا على يقبر الدهر يفيق فيق قف كسو جيدا تقانا قف كنول معايا كسو جيدا واي دت كد ديجان واي رير واي وحلي يا بين رير مو من عجوين أقون صدان أما سلاد مو من عجوين أقون صدان مركم من فضلك ولا الرادي دت كيدا ونكبر يا الرادي أوكي مركا إن شاء الله وهدي له مو كبر داس واساس حال كيدو ساس إيه معناه محل لها يحل يري وتقانا ديجان داس وحاول دار وحل المركز تروح يكون حذاق يسا إني سدح أنا كل شيء أمد كي جدا بيس أو مل أحد مركو حال قياسة أو معقولة يتحي إني سدح عرور الشيء إن أنا كان يدو مشي سانة اللي بعتدان سوق جارت أو قرح يدان يتقال دان أي قبصدين اللي بعتدو جيستي سدد يتبان سنة كارو حل يروح يجوكتي een buhod la yaa laga sheegay ayu 18 sano kor buhod la joogtay ayaa la sheegay sidoo kale markasii horeysay waxa la ruuxay joogtay Woodward deegaanka Woodward ayay joogtay marka gabadhaas waa gabar saasa intaas maskaxda looga jiray deegaanka Soomaalida dhan wareegaysay meelo kasta martay marka min fadla kumulaalyaalo gabadhaas dadkeedii ha loo raadiyo ama reer Woodward ha la gaarsiyo ama reer Hargeysa ha la gaarsiyo dadkii ha isgaarsiyaan insha Allah wadii ilaahay maqfka miskiinta hooyaduna hooyo waxaysata tabar kale lama aha hadii aad gaari kareyso oo macnaa maxay wuxuu siin kareys waxa uu gali kareysana insha Allah wadii ilaahay idmo in kala xariir gabadhaas oo telefoonkeeda meesha soo dhigi doona insha Allah wadii ilaahay idmo gabadha ila soo xariirtay oo gabadhan axwaasheeda ii sheegtay in waa gabar ay dhashay maamada heysa maamada heysa ah waa maamo macnaa maxay weyn oo macnaa maxay iyaduba u baahanayn marka insha Allah wadii ilaahay idmo hadii aad la gaari karto dhaqaale hadii aad dadkeedu soo heli karto fadlan ugurmo maskiintaas okay en warbixin intaas maxaan ku sii daraa oo li diray insha Allah hadii la sawirkan waad ba aragtaan gabadha sawirkeeda waaye
saddex caruur inay dhasho waan idiin sheegay, inay deegaanadaas aad u kala taqaan waan idiin sheegay, in magaceedu yahay deeqo salaad muumin cagaweyn waan idiin sheegay, walaashay deeqo salaad maxamed ayay ahayd awaale oo si raaco. Min fadlan haddii aad taqaan dad warbixin ka haysid ama aad deeqo salaad maxamed aad taqaanaysid oo kale ila soo xiriir, waayo waxaan information ayaan u baahanahay. Walaashay, inkastoo ay yar tahay runtii suurtagalnimada inaan dib u helo ama aan dib u midowno, haddana macnaha maxaa lahay waan iska baafinaya, waayo waa xaq ay u leedahay, waan macnaha maxaa lahay rabo inaan guto, waayo walaalkaa markuu maqan yahay ama qofka kaba iskaba dhaaf qofka dhiig, macnaha maxaa lahay aad ku tihiin qaraabe ama aad dhalasho idinka dhexeyse, qofka aan dhalashadu inka dhexeyn xitaa haddii uu maqan yahay, aad ogtahay wuxuu qaban karis, waana wuxuu qabataa. Marka walaalayo, saas ayay noqonaysaa. Haddana waxaan idin tusayaa markay maamadu ama gabadhaas ila soo xiriirtay wixiina dhex maray information dheeraada si aad uga heshaan. Marka waxaan idinka baryayaa walaalayaalo, fiidiyogan intaad qof sii gaarsii karto sii gaarsii, ayadana haddaad dhaqaal ahaan u gurmo karto u gurmo. Oo gabadha ila soo xiriirtay ayaa nambarkeeda soo qoraya insha allahu, haddii ilaahay ma la hadla wareesta insha allahu, haddii ilaahay ma khayr badan ii dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ani xaggaas aan kuu sheegan joogaa, waxaan sheegay gobollada Somaliland aan u dhashay, hadda laakiin Mundus oo sanada xamar aan ku noolahay. Dio, waxaan la joogta gabadh oo xanuunsanaysa oo xagga xuska ka waalan kowde. Haye, gabadhaas waxaan la joogtay iminka, waxaan u maleynaya 13 sannadood. Waa gartay tuulo oo hooyo ku nooshahay bay degan tahay, dad islaama iyadoo soconaysa noo timi oo dhinkaasiya waxay kasoo tallooday xuduudka Ethiopiada. Marka iyadoo meel ku dhanqaantay baa lasoo qaaday, tuuraa la keenay, tuulo kale oo tuuladeeda xadka Somaliland iyo Ethiopia isku galaanaa la keenay. Ayay tuuladii muddo aa lagu hayay ilaa 5 sano ah, markii dambena waa kusoo tartay oo waa soo lugaysay. Adii muddo 2000 iyo aan u malaynay inay 8 yahay bay noo timi. Waa gartay ilaa marka 2008 kadibisa u malaynaa. Marka gabadhii buula aqalaa loo dhisay oo aqaladana ku Soomaaliga, iyo gabadhaas dhaawacda xirta qabtaa, maxaan sheegay qaxii xamar iyo markii ay meelaha ahayd dhaawac badan baa soo gaadhay. Adi dhuunta oo kale, camacaanka oo kale, wejiga barahaan oo kale, habadbaa kasoo gaadhiya firi. Waa gartay markaas magaca ay sheeganayso waxaa weeye mar adigu hadda waa isku dhex yaclay, laakiin markii ay timi gabadh oo dhallinyaraaba ahayd marka oo 40 ku jira, gabadh gaaban oo hilib u dhalato aada u qurux badan bay ahayd maasha allaaya, laakiin hadda dee qof weyn bay noqotay oo dee daryeel la-aan qabin waa ogtaa. Gabadha waxay sheeganaysaa magaca horta waxay leedahay waxaa la dhahaa dee qasalaad muumin cagaweyn, waa marka ay miirka oo dee ay noo timay sheeganaysaa magacaas. Haye, deeqa salaad muumin cagaweyn noo sheegatay. Waxay tii 3 caruur aan lahaa oo 2 isku aabah iyo wiil aabba gooniya ah. Marka waxaan sifir caruurtaas ay ku waalatay oo bir bay sidatay oo kale, markii la dhaho maxaa birta fasa waxaa la dhaho umul baan ahay, ilmahaygaa layga qaaday, ilmahaygaa layga qaaday, dhaawaca kusoo gaaray muxuu yahay. Waxay tiri oo qarax xamar oo xaraaba ka jirto aan dad raacay, marka saliida ay soo gaaray. Waa gartay markaas waxay sheeganaysaa oo kale oo deegaan ahaan adi meesha la dhoofiiq oo kale, qalbitahar oo kale, ulaalo oo kale, dadaxbuur oo kale, dhulkaas waxay u garantaa calaashaan xaafid xaafid, cinta xitaa mirira loo kala soqo wadiyaashiis oo kale, dhulka ugeey oo kale, xoolaha lagu dhaqdo oo kale, waxaasoo dhan waa garanaysaa. Lakiin waxaanay garanayn gabadhaasi xaybtii ay ahayd iyo naanaystii magacii oo tirsiyaneedii oo dhammaystiran labadaasaanay garanayn. Hadii oo dhulkaas oo dhagaxbur iyo bulaale iyo qubitaha iyo saayiday u garanaysaa. Okay, walaashay horta waan gartay in, laakiin anigu walaashayda qofkaas uma eka, waayo walaashay miyay midabku waxaa tiri way caddahay sooma ah. Gaaban oo waxaa leh gaabne oo ahayna hilib dadka adi dumarka oo gobolka ah, laakiin hilib qurux badan dhashay qof cilaalaana markii hore ahayd oo saa ka muuqata. Hadda markaa wax su-aashidoo kale iyadoo waalan oo dee saxaradii xaarkeeka adi isku sideen saadan dhanka diinta oo kale aada ugu fiicanay ahaydaas, laakiin waa gabadh oo gobol oo qurux badan oo hilib isku joogan oo astaan u dhalatay.
maya walaashay waxa uu ahay sida la sheegay marin oo waxay ahayd dhankan waxaan u maleynayaa xoogo madow xigeenka walaashay mid kale ma gaabna gobolladaas aad sheegtay areadaas ay kala taqaanana qof aqoon u leh oo macnaha maxalla weligii tagtay ma aysan ahayn oo waxay ku ekeed xamar uun laakiin kolleyba daday ka maqan tahay gabadhaasi ilaahay subxaana wa tacaala dadkeeda ha u sahlo caruurteediina ilaahay hadday nool yihiin ayadana ha u sahlo waan raadi karnaa dadkeedii waan u raadi karnaa laakiin u maleymaa inay walaashay tahay haddii aadba caddaan ku sheegtay qof xoogoo dhexdhexaadan aad ku sheegtay gobolka oo midab oo casaanka midabka loo yaqaana ahayd dhararka waa gobol gobolo hilibka hilib macaan oo maasha allah hilib ay u dhalatay isku jooga oo haddana waa adag tahay asaanay daryeel caafimaad haysan waa garan kartaa qofta oo san cid la joog reeray la joogtaa maamoa waayeela haysa marka magaceedu waxaa ku sheegtay magaceedu waxay leedahay waxaa la yidhaha deeqa salaad muumin cagaweyne deeqa salaad muumin cagaweyne waa marka oo u horeysa oo meesha timin adi qof marka u horeysa meesha timin magacaasay sheegansa laakiin hadda waa isku qalqasho xataa ma kula hadlayso oo hadalkeeda waxba ka garanayso deeqo salaad muumin caga weyne kii la dhaho hooyada iyo aabaha ayaa waa isaaq miyaad sadaaro waxay dhahaysa kole undadu islaam oon bay ahayn ha islaam magacyo mu kala tahay wax kale ma kuu sheegayso yaa taha qof islaam ahay leeda maxaa kale wax kale ma kuu sheegayso marka niyo markaa gabadhaas wallaa hadda waa dayacan tahay waa qof dumaraho oo maxaa sheegay waayeela amin okay waa ilaahay subxaana wa tacaala dadkeeda u sahlo waxaan isku dayayaa insha allah haddii ilaahdmo haddaan information dheeraada kaaga baahdo inaan soo kusoo raadiyo insha allah haddii ilaahdmo kusoo waco haddii ilaahay maya oo sawiradeeda kuusoo sawiradeeda waa kuusoo diraya inkastoo oo gabadha hadda dhaawac badan qabto marka niyo biliis waa qof islaama inuu ajar adna ka helo si laga yaaba ilaahay jari xasanada kaasiya niyo qoftaa nala raadi hadda wallahu waa dayacanta qof islaamna waay marka hadda xaggee lagu hayaa marka magaalo tuuladee lagu hayaa tuulaa lagu hayaa xadka somaliland iyo ethiopiada isuka galaan oo maxaa sheegay dhanka gaashaan xigta marka tuulada jaalebuur baa la dhahaa jaalebuur oo dad banaani kas ya maya dadkii meesha kusoo dhaqmay way garanayaan kulliiba jaalebuura la yidhaha soo ma taalebuur okay markaas meeshaasaa lagu hayaa dhankaasi ethiopiada kasoo gudubtay dad waxay sheegeen adi ilaa isdeed laba sano ka hor inay marbuuqooda ku arkeen meel kale oo dad mar waxay dhaheen waxaan ku aragnay ugu gurug iyadoo joogta oo lagu haayo ka waa gabadh muddo badan soconaysay okay 18 sano ka hor buuhood laa laga sheegay warbixintan ka ahaa deegaan gurugu dhowaa la sheegay markaa niyo wasafadeedana waa kuula soo wadaagi karaa haddii aluhu yidhaahdo mar kale widwidaa laga soo sheegay marka adi dhowr iyo 20 sano adi way soconaysaa markaa mar waxay sheeganaysaa inay 3 caruuro lahayd oo sida camal ka muuqato umulo kaley ku waalatay oo waxay leedahay ilmahaygi caruurtahidaay ilmahayga layga qaatay ilmahay hadda laakiin waa isku dhex yaalay marka gabadhaas leshma waxaa laga yaabaa inay kasoo jeedo qalbitehar bulaale edhexduur dhulkaasay saaiga garanaysa laakiin meel kale ma garanayso fiiq meesha dhadho oo kale dhulkaasay aad iyo aad u garanaysaa fiiq qabri dahar ahaa bulaalo kale meesha la dhaho dhulkaas saaid ay u garanaysaa oo xitaa inta loo kala socda way kuu kala tirinaysaa niyo markaas barnola baasho qoftaa khayr allaha kaasiyaadinana adna ilaahay kuusoo dhaweey walaahi qof oo qofkiisa geeriyo nolol wuxuu yahay aan ogeyna dhibtiisuu qabaay okay walaashay warbixinta inaan qoraan isku dayayaa inta loo kala socdo xitaa way taqaanaa aya walaalo haddii wax kale loo baadisa waa kusoo siin karaa
xiriirinaa insha allah. sawiradan in shaa allah hadii lahayd meela soo wadaag هاي ان شاء الله. وحده.